magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa maanta waxaa gaaray wafuud kala duwan oo doonaysa inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe. Wafuuddan oo ay kala hogaaminayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Dani, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynihii dowladda ku meel gaarka Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka magaalada Kismaayo. Markii ay halkaasi tageen oo warbaahinta ay la hadleen, ayaa waxa ay sheegeen in ay ka arrisan doonaan xaaladda dalka Soomaaliya xilligan uu marayo, waxaana ay sheegeen in arrinta loo yimid aysan ahayn keli ah arrimaha la xiriira caleemasaarka, balse ay tahay in ay ka tala bixiyaan go'aanana ay ka soo saaraan xaaladda dalka Soomaaliya iyo halka ay marayso. Arrinteeda iyo xushmadeeda iyo ixtiraamkeeda kulli aan idiin hayno, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada magaaladiinnii iyo dhulkiinnii. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa dhibaatika aad noo timaadeen iyo safarka aada u dheer ilaa iyo meel aada fog aad ka soo safarteen oo aan garan karayno culayska iyo miisaanka uu lahaa. waxaana rajaynayaa insha allahu imaatinkiinaani inuu noqdo fure wax badan oo xal iyo wanaag iyo horumar intaba keenaya. aadna aan ugu faraxsanahay inaan maanta aan usoo dhawaano wixii waraydi baan u dhigan doonaa. waxaan rajaynaynaa haddii ilaahay ba muddada aan joogno in arrimaha muddadii u dambeysay Jubbaland ka jiray aan wax ka galno haddii ilaahaydno. waxaan rajaynaynaa ilaahay idinkiis maalmaha halka la joogo in wax badan la isweydaarsan doono, culaysyada siyaasadeed ee dalka jirana ay ambaqaadu noqon doonto. waxaana ku kalsoonahay ilaahay idinkiis in wax kastoo kale ardi duwanaana xal waara laga gaari doono horumar iyo wanaag iyo dowladnimona wadadeeda la qaadi doono. aad baa inaga mahadcelinaya. intaa kadib ayaa waxaan wax ka weydiinay bal arrimahan iyo waxaa ka soo bixi kara Danjire Maxamed Caalin oo ku sugan waddanka Finland, kana faallooda arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Wariye Maxamed, su-aasha ay weydiisay ah madaxda Soomaaliyeed ee isugu jirta madaxda maamul goboleedyada sida madaxweynaha Puntland Dani, labada madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyiin, xildhibaano, oday dhaqameedyo, dhammaan caleemasaarka loo tegay magaalada Kismaayo, waxaan u arkaa inay tahay arrin dee siyaasadda Soomaaliya ah waa arrin siyaasadeed, waa iskooxaysi xilliga doorashooyinka la soo gaaray. markasta waxaa wanaagsan in dadka Soomaaliyeed ay wax walba dhinaca nabadda loo maro. waxaana keentay caradii ee dowladda federaalka ee mandate-ka haysata ay samaysay ah in diyaaradaha la joojiyey, in madaxda diyaaradaha laga joojiyey. marka waxaan u arkaa anigu in caleemasaarkaasi ay tahay rabitaanka bulshada inteeda badan, waana inuu ogolaadaa madaxweyne farmaajo iyo taageerayaashiisa, waa in mataqaana kadib caleemasaarka kadibna la isugu yimaadaa miiska wadahadalada, iyadoo mataqaana markasta mataqaana loo naxariisanayo shacabka Soomaaliyeed ee muddo 30 sano dagaalka sokeeye uu ka socdo, shacabka Soomaaliyeed ee waxbarasho la'aanta hayso, caafimaad la'aanta haysto. waa in marka hore madaxdu ay markasta u naxdaa shacabka, waxa dowladnimada u baahan, deegaanka u baahan, shacabka u baahan, caalamka u baahan, caruurta dhalanaysa ayaa u baahan, kuwa caloosha hadda ku jira u baahan. marka waxaan rajaynayaa khayr. sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxay u ambabaxeen magaalada Addis Ababa halkaasi oo si diirro loogu soo dhaweeyey. sidoo kale waxaa lagu wadaa in halkaasi ay tagaan wafuud kala duwan oo ka kala imaan doonta qaar ka mid a wadamada Afrika. haddaba arrintan iyo waxa ay salka ku hayso waxaan mar kale wax ka weydiiyey Danjire Maxamed Caalin oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. madaxweyne Farmaajo safarka u tegay magaalada Addis Ababa waa safar looga hadlayo khilaafka Kenya iyo u dhexeeya Soomaaliya oo arrinta badda ah. madaxweynaha Museveni baa tegaya, Ismaaciil Cumar Geela tegaya, hogaamiyaha cusub ee Suudaan baa tegaya, Silfar baa tegaya, madaxweynaha Koonfurta Suudaan, African Union baa joogta, secretary EGAD baa jooga. marka waa kulan siyaasadeed oo arrintan lagu xalinayo. waxaana rajaynayaa inay dalka Soomaaliya ay madaxda Soomaaliyeed ay go'aankaasi uu yahay go'aan dad shacabka Soomaaliyeed u yaala, wayna mana aha wax fudud uu madaxweyne Farmaajo uu yeeli karo. marka waa in hay-adaha sharci dejinta dib loogu soo celiyaa heshiisyadaas iyo kulamadaas ama markii hore ka dhacay New York, haddana ka dhacay Addis Ababa, mar horena Nairobi ka dhacay.
مركزنا متقن عن يدو أن واحد جدبين حدود كي لحدن كي لولك هي بضة عرك الصومالية حقوق حدود كسر العلالية لولك الصومالي وحوية لدمان صومالي ريبابليك لبدي الجوال وقوية كوفول سكودي شري مركز أهرن تو أهرن سياسة ديت وحنا وارك مدحينو كل جي مجاري كرا جوانا كم جاري كرا وحرجيني يا إني أهرن تاس النقطة أهرن جولان شرع قد جنتا مامون جبل ديدا حسبية سياسية علوم الدين كا والرد البرشدة صحافة حرتة وحوي وحي قرن وهي منطقة أنه وحوي هشيس قرن إن الصومالي وحي كين لقل يسؤون وحي ومد الصومالي يضدن كوضة شطي أرين تاسنا أرين فضود معها مركا وحرجين يا إن منطقة المدحينه ومركز تا وكشقيه نبض الصومالي يحرم الصومالية وركا كلا اللي هلي يا وحي شيغيان إن دولة فضل الكاي صومالي مدحض وقوص الرئيسة أي قرشينيان تلابوين كلا أو إيدونيان إن حنباد أي كساران مامور كتوبلان ما داما إسان كوغل عسرين قاب كيلوس ودورتي أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي